xalay oo ku beegnayd 1 January 2019 sanadka cusub waxa magaalada Hargeysa laga daahfuray hotel cusub oo lagu magacdaray Marina Hotel waana oo ku yaala xafada Jigjigeer gaar ahaan ka soo horjeedka xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo gaasimay waxa ka soo qayb galay marti sharaf badan salaad iyo siyaasiinba waxana hotelkan maal galiyay oo si rasmi ah u furay muwaadiniinta Somaliland ee qurba joogta waasi oo u arkay in ay tahay fursad ganacsi oo dalku u baahan yahay hotelka Marina waxa laga heli doonaa adeegyo hufan oo casri ah kuwaasi oo kala ah in hotelku furnaado dadaha macquulka ah ee laga cunteeyo sida quraacda qadada iyo cashada waxa kale oo hotelka Marina ku diyaariyay cuntada soft foodka loo yaqaano iyo adeegyo kale oo dhalinyarada aad u xiisa gelin doona Maxamed Xuseen Jaamac Star TV Hargeysa.